zamanka hadda aan joogno waa cagsi waxa aad loogu dadaalaa sida ilmaha adduunyada loo bari lahaa taas aad loogu dadaalaa sida maaragtay u noqon lahaayeen injineero xagga dhismaha iyo xagga elektarooniga jaanib walba sida ay takhaatiir u noqon lahaayeen ayaa lagu dadaalaa hamiga ugu weyn laga leeyahay waa maxay waa xogaa yaro adduunya in laga helo hami aakhira kuma jira meesha in aakhira lagu ma helo in injineer la noqdo hamigoodu waxa way dhaqaale adduunya in la helo ka soo qaad marka inuu injineer noqdo ama takhtar uu noqdo xogaa adduunya uu soo aruuriyo natiijadu waa maxay natiijadu waxa way qul mataacu dunya qaliil nolosha adduunya wax iska yar wax baabaayo ila zawal baabaayo لكن ولدك صالحة وعمل صالح وكاهري هداد دمته إيه هداد نوشها بأجر فربنا كوصعد دعاء ودعينايو أصيغ صالح إلهي وكأقبليا وأذيك كود دعينايو والدك حدوثا كود دعين عملك أو سمينايو صومك أو صوميو صلاة أو تكنايو قرآنك أو آخرينايو ضمان أعماشها صالحة قيبت كل هذا وبعد موتك إذا أجر كاغم مدقو آيما هدي إلهي كوما الناس سبحانه وتعالى أولاد صالحين وهذا الدنيا أضغطكتون ولذلك مركز فيرسو ضدك الصالحين تأه ويوه الريان أنبياء عليهم الصلاة والسلام هم قوين وحي ساري جرين إني عرورة تربية وجدوا قوين تربية عرورتي كده ذلك جرين تربية ما هكلي الله قاتم ما تربية والنوع يبغان تأه المها إن للديرو الله لدول تجنا ما تربية وحي كبلا بتا حاجة كبلا ما نيسا تربية ده أساسك هذه مركز جور دون يسو أترى هذا كريه من القرآن هليسو الرادي والدين بقى كيف فكرين متارك الصلاة الوكين وأن تكني جور جانا متو كذا يالو صاراي المها هذا وحي نقانا يان أيضا وهل تلد الحية إلا حوية أبيسا مرش إلا أبيسا يرمويا هذا هو أبيسا كنت أبيسا يقول له هذا مدلي إذا كنته أخلاقيا دينيا وحصو صار سوح ليت أخلاقيا دينيا لا بد بوليت haddii aad marka ugu horeysaad guursanaysa aad iska fiiriso aasaaska diin ku dhisto sida nabiga ugu booriyay sallallahu alayhi wasallam caruurtaadana waxay noqonayaan kuwa ahlu diin sida qaalibka maxaa yeelay ilmaha waalidkood waa ku daydaan markaad magaalooyinka tago waxa arkaysaa ilmo yar oo 3 sano jira ama 4 sano jira oo geesaha ay u xiran yihiin hooya gacanta haysato wadata ayda geesaha u soo xirtay labada dhinac ay u xiran 3 sano jira mid kale asoo 3 sano jira ayaa mobile inta loo dhiba hees loo shidaaya 3 jir 4 jir wuxuu ku barbaarayaa heesahaas uu ku barbaaraya wuxuu moodayaa heesta wax la dhageysto wax ugu fiican inayta geesaho la xirtana inay bataa dariiqa ugu wanaagsan oo la maro ilmahaas ilma dhintay waa hadii marka hadhowti raga qaar waxay sameeyaan marka hore la iskama fiiriyo kadib anta gadaal laga shalaayo ay wuxuu leeyahay waa furaya islaantu waa kala tagayna maxaa yeelay diin xumo ay keentay marka horna diin xumada ku guursaday mid gadaalka maysan keenin wuxuu ku furayaa 2 caruura ama 3 caruura caruurtina ayada haysat maxaa soo kordhay wax ku soo kordhay ma jiraan maxaa yeelay ilmihi gacanteedii ku jira ayada sii fasahaadinaysa waxaan ogaataan hooyadu madrasa ilmuhu ay ku tarbiyoobaan ay ka soo baxaan oo ka soo takharujaan inta yar yihiin ayada gacanta ku haynaysa ayada barbaarinaysa wax badan oo tacliimaad hooyadu ka qaadana aabu haduu fiican yahay waay markaan saas khitaabka u jeedina hooyadu liidato marka qaar aabayaashaaba liid asiga waxa laga yaabaa jaad iyo sigaar inuu cunayo ilmahan uu leeyahay jaadka looma dhawaa karo jaad cunuga cuna waa ama waa xiraya ama waa garaacaya waa dilaya asigana waa u baraxan yahay wuxuu leeyahay shaaha la soo kariyo inta jaadka guriga keen salaadii waa gadaalka gaar ama ma tukado muxuu ka soo kale caruurtu soo saaray seen noqonaya wax liito soo saaray ila asal liite كو مركا إن أساس كلا صحة تربيته كبلامته مركا وجهرس فظفر بذات الدين تربد يمينه ما شهرت كصح مركا كواد هذه قروح الدين إسكهر يمادان دين كهر مري هذه الدين يمال إسكهر يمادان دين كهر مري مرول بمد الدين كلا قاضو كلية النبي صلى الله عليه وسلم فظفر بذات الدين حديث كلا سوق عبر يوحي هذه الدنيا متاع وخير متاعها حديث مركا أفير تتمعني سوى حديث آذو حل الدنيا نرش وحا أو خير بدن بير المرأة الصالحة صفة سيودتا وهوين صالحة ذو كو مركا إن أساس قال الصوم لابو إن إلهي كبر إنه أولاد صالحين كسيو هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ذرية محكسي فيه طيبة ذرية كليكم أقابس وحو إلى الإله عرور وناكسن إسي هديهن إله عرور إسي كلية عرورتك وحا كجرة إني جيران وحا كخير بدن إني سنجرين هدي إلهي كسيو كوا مفسدين في الأرض أو ضدك الدباتين أو ودوينك قوين أو مالو والبدية الدباتين دكنا كوسو هوين كواس إني دنتانا كخير بدن إني نولادان مرك عرور وناقو ماها وناقو إن يكون وناكسيهين قرة العين إن يكون نوضان والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين زكريا عليه الصلاة والسلام مركو كشيغنا يدأذي ويلني مذي صاها لا شيء أصعر الآن موصن له إلهي ولد إسيك لي موصن له ولد كصفاته كصفيه إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك
رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يرثني محوك دحلا يا أسيغا وحوك دحلا يا النبوة نبي النمدي علمي بوك دحلا ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا ولد صفات قال أي كد عيستي إن إلهي سي سبحانه وتعالى الله نوحو سي يحيى ابن زكريا نبي من الأنبياء أي إلهي سبحانه وتعالى وبشاري الدنيا وح إلهي كسي سبحانه وتعالى في الدنيا وح أو خير بدن أو في عن أولاد صالحين إن إلهي كسي أولاد صالحين وح الدنيا لجو هلا أيها أو في عن لكن وين صالحين وكوا وناكسن أيهن أو لجو تربية لجو بربارية برشة دين الإسلام أنت يريهن أو يكون برباران ملازمة مساجد صلاة إنك قرب قلان مساجد إن يمادان لبس كإسلامي إن لبستان ضدك وناكسن صالحين تا إن لفريستان هذا الذي أي دقيستان ما لها قرآن كله آخرنا ay tagaan waa waxyaabaha ilmuhu ay ku dhaga qaadayaan ay ku barbaarayaan hadda adigu dadaasho marka dadaasho juhdigaaga bixiso kadib ay cunugu weynaado markuu weynaado qaan gaar wixii ka dambeeya haduu fasahaado adigu dadaalaya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha hidayadu wa min Allah adiga laakiin waxa la rabaa asbaabti in la timaado asbaabti ilmuhu ku hanuuni lahaayeen ay ku wanaagsanaan lahaayeen waa in la timaado guriga waxa looga dhaqmaayana ilmuhu saameynay ku leeyihiin waalidku waxa la rabaa gurigoodu inuu noqdo makaan cibaado inuu noqdo oo ilmuhu ay arkaan ayadoo guriga dhexdiisa waalidku ay ku cibaadeysanayaan quraanka akhrintiisa sunnooyinka tatawuca oo guriga lagu tukado waxyaabaha akhtaada ah oo ilmaha lagu arkayo laga saxo laga toosiyo waxyaabaha wanaagsan oo lagu booriyo haduu sameeyana lagu dhiirageliyo wixii wanaagsan oo sameeyo lagu dhiirageliyo waa arin aad u fiican marka tarbiyada noocaas in ilmaha lagu la dadaalo waa muhiim haddii marka waalidka uu saalix yahay awlaadiisana ay saalixiin noqdaan quraanka tafsiirkiisa waxaan ku soo marnay fil janna inay isku darajo noqonayaan oo xataa haday caruurtu darajaad hooseeyaan oo amalkooda uu geeyo darajaad hoose in Allah subhanahu wa ta'ala uu ugu darayo inta kale ayadoo waalidkood la haleeshinayo waa nicmo aad u weyn alhaqna bihim dhurriyyatahum caruurtoodan haleeshinayna wiir Allah subhanahu wa ta'ala waalidkii caruurta isku daraja laga dhigaya maxaa yeelay barwaaqada iyo nicmada ahlu jannaha ku jiraan waxa u dhameystiraya markay caruurtooda meel ku nool yihiin ay arkaan ilmihi ilaahay subhanahu wa ta'ala caruurta ay dhaleen iyo ayaga markay isku meel ku noolaadaan noloshaasuna ay tahay mid abadiya oo tafarruq iyo kala tag uusan ka dambeeynin hadda adduunyada si kasto waalidka iyo waalidku isku jecel yihiin maxaa ka dambeeya tafarruqa ka dambeeya waa la dhimanaya ma waalidka hormaraya ama waalidka hormaraya ama waa isla dhimanaya mararka qaar ala kulli waxa u dambeeya waa in la kala tago waxa u dambeeya waa in la iswaayo laakiin maalinkaasi fil janna waxay ku sugan yihiin amni taam ah oo waligood ma isku meel ku noolaanayaan ciriiri aysan arkaynin dhibaato تعبك الدنيا لو أركا يسن لكل مين عمر بن عبد العزيز الخليفة الراشد رحمه الله وعوها نين آدو زهد بدن عالم نواها عالم أمير أيوها أصو أميرة ضد كان مامورة إمارة حكم كان هايستا أيوها دان زهد يقوسو آدو بدنا وحي المأذير أهايان هشام بن عبد الملك هشام بن عبد الملك وحد علي عبد الملك بن مروان عمرنا وحد علي عبد العزيز بن مروان وحي إرادة علماء هشام بن عبد الملك عرورتي سوحو أغتغي هانتي بغرطويدي ملكي أيو كداف لكن عمر بن عبد العزيز عرورتي سواك إلالي وحاس حكم كنا ka ilaaliyay hantidii umadu ay lahayd imaaradii iyo maamulka lagu waday inuu caruurtiisa ku bixiyana ama uu siiyana waa ka ilaaliyay markay geerida u soo xaadirtay Umar rahimahullah ayaa caruurtiisu u yimaadeen ayagoo tamac uga jiro inuu u dardaarmo imaarada asiga gadaashi waa sida hadda lagu yaqiino madaxda oo ninka madaxda markuu geerida u soo xaadirto ama xukunka uu ka dagayo wuxuu ku bedelaa sida qaalibka midku dhalay ayuu jecel yahay inuu ku bedelo hadaysan imaanin wax ka hor istaaga wiilashii marka tamac waxa uga jiray in ama uu maal badan uga tago oo u dardaarmo ama uu mulkiga iyo boqortooyada u dardaarmo لكن لبض منا ميل عمر عبد العزيز والله الله وحور يا أبنائي إن كنتم صالحين والله يتولى الصالحين وإلى شيء ذي وهدات صالحين تهين صالحين إلهي وأرمه هذا التولي إلهي ما ضيع يدك صالحين تعداد صالحين تهين وإن كنتم غير صالحين فلا أعينكم على معصية الله هدادا صالحين أهيننا إذن كوكا المين ما يوير معصية إلهي لبا مدوا يوير إن صالحين تهين هداد صالحين تهين إلهي إذن ضيع مايو أنا أنا وحبا إذن ما يوحان إذن سينا إلا مار هداد تهين كوان صالحين أهين ومفسدين آتهين هنتيدا أمدا كوفا سهادي لهايدان إلهينا آتكو عاصي لهايدان أنا إذن سي مايو حكونا إذن ديبي مايو إذن كوكا المين مايو معصية إلهي هلا يقتقوي ويلاشي ساسون أدونا أدر دارمين أو نقالي مال أدر دارمين ملكنا أن أدر دارمين وسكدر لكن وحي راي علماء نسلقي إيا فرعي عمر بن عبد العزيز وحي النقدان ضد هنتي ليالا عرورتيسا يكوبا يسير لين وحي النقدان تجار وحي النقدان ضد نقالة فربضان له قولدي هشام بن عبد الملك كفر عنتينا واجد دنبا وحي شحادي جيرين قولدي عمر
عمر بن عبد العزيز كفرعن أي شحاتك أدونن جيرين كوي هشام هنتيدو waa baabaaday ilaa hanti marka hore waxay ahayd sifo wanaagsan aan lagu bixin mulkiga iyo boqortooyadii waxay waa zuuleen waxay u gacmo hoorsan jireen qoladan kale taa macnaheedu waxa waayay in culimadu Umar ibn Abd al-Aziz salaaxiisa iyo wanaagiisa aathar iyo raad wuxuu ku yeeshay farciis Hisham ibn Abd al-Malik maadaama uu san salaaxaasi lahayn caruurtiisana oo adduunyo kala daba orday Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu kula dhaqmay binaqiidi qasdihi maysan helin wixii caruurtiisa uu la rabay iyo farciis marka dadku haday wanaagsan yihiin Ilaahay ma dayaco subhanahu wa ta'ala adduunyo aakhirana Ilaaha iska leh fakirka marka ah in caruurta laga fakiro maxay cunayaan iyo maxay noolaanayaan iyo mustaqbalkooda laga fakiraya mustaqbalku waa midka aakhirada mustaqbal waa kii aakhiro adduunyadan mustaqbalkeedana Ilaahay baa haya subhanahu wa ta'ala Allahna wuxuu ballan qaaday qofkii ka baqa inuu san dayacin bal inuu irsaaqayo meel uu san filanayn uu ka irsaaqayo waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib rizqiga Ilaaha bixiya Ilaahana u ballan qaaday meel uu san إنه كإرزاقيون الله سبحانه وتعالى وحير وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك لا نسألك رزقا نحن نرزقك أهلك يرهرك واحد أمر تابع للنبي محمد صلاة أظنك كالصبر عبادة إلهي طاعة إلهي رزقك ويديسا منه أنك إرزاقي النبي الله سبحانه وتعالى أنا رازقة رزقي وحا أبانتين أنا إذن سينيا أنا هل يعابده وبلنقاد والله لا يخلف الميعاد إلهينا بلنقادك كما بحث سبحانه وتعالى مرك خير الدنيا والآخرة وحو كجرا في طاعة الله عز وجل إن طاعة الله أكد داشو أي الدنيا آخرة وكجارسة لكن هم قال إن الدنيا دبركتو تاسي آخرة كهلمام سينيسا آخرة هذا هلمامتنا واد خسارتي في الدنيا والآخرة الدنيا آخرة لبضوا خسارسة caruurta in la tarbiyeeyo aad ha loogu dadaalo si ay bari kugu duceeyaan ducadooda ayagoo saalixiina inay kugu duceeyaan ducadooda Ilaahay waa aqbalaya hadaysan kugu duceeyeen oo saalixiin yihiin ama waqtigaysan kugu duceeyeen ayagoo saalixiina amalka salaax ay sameeyaan laftirkooda ajar ku leedahay mar walba sadaqa jaariya ku socota mar walba amal saalix ayaa ku socdon go'aynin hadii caruurtaadu ay saalixiin yihiin ragga inta marka hore si indhala'aana ku galo guurka kadibna gadaal ka shalaynay waana dhacdaa in badan rag badan xataa wadaadaha isku tuura guurka ragga isku tuura asoon ka fiirsan ayuu leeyahay naagtaasi gabadhaasi ka wanaagsan waa qurxoonta sifaadkeeda khalqiga ah ayuu fiirinaya midka khuluqiga ma fiirinayo sida Ilaahay u abuuray subhanahu wa ta'ala ayuu taas hada waa wax Ilaahay u abuuray laakiin aawa kii khuluqaha diinka aawa haday tahay adduunyada mid ugu qurxoon aysan diin lahayn waxay ku gashan lama quruxdeedu waa qarada meeraad wax qiimo ma leh qiimuhu waa دينك علماءنا قروح الله يقيبيان جمال الظاهر إيه جمال الباطن لبدا قروح وحا مهم سن مدى باطنك ومدى الدينك تا اسكفيري تنكلا هدي صور راعضه ونور على نور لكن مدى أصلا مدى دينك أصلا تندينك اسك حوجي مرك فاظفر بذات الدين تربية يمينه دينك هذا أخلاق هذا جانبك إنا كفيري صح أي آد مهم قورك وحواي ومستقبل لديسايو وقيس لديسايو وأساس لديسايو وحلوفو هذا ما أساس كاسمرك إنا دنك الدينك كفيرسو wax aad iyo aad u haboon qofkuna hadii diin ahaan ay u wanaagsan tahay hadaa qof ahlu diin taada ka raali noqonay laakiin haday diin ahaan u liidato adigana aad qof mutadayina tahay mis hayn kartaan hadii salaadi dood ka taaganta soomkii uu dood ka taagan yahay adigu markaad quraan dhageysanayso ayadoo ay hees dhageysanayso ayadoo caariyado qaawan ay suuqyada iyo shawaaricda marayso suuragal ma aha qof diin la inuu ka raali noqdo ama uu haay marka hore marka ka fiirsa intaadan ficilka sameyn intaadan qoyskaasi gelin iska fiiri akhbaarteeda iyo ahwaasheeda marka hore iska hubi say diinka u dhaqantaa qof wanaagsan ma tahay xagga diinka xagga xijaabka ku dhaqanka diinta islaamka jawaanibtaas oo dhan si hadhowti gurigaaga uu noqdo guri diineed guriga haduu guri diineed noqdo Ilaaha barakeynayo subhanahu wa ta'ala guri barakeysan uu noqona wuxuu Ilaahay barakeeyana hada wax gaar ma leh wuxuu Ilaahay barakeeyo subhanahu wa ta'ala waa barakeysan barakaduna waxay ku imaan kartaa diinkay ku imaan kartaa iyo ku dhaqanka diinta islaamka ku dhaqanka diinta islaamkana meesha koowaad la rabo in laga aasaaso waa guriyaha hadii gurigaaga diin ahaan u liito maxaa banaanka doonaysa banaan waxa aad waa qalad maxaa yeelay gurigaaga liita aasaaskaaga liita marka tarbiyadu waxay ka bilaabanaysaa ikhtiyaaru zawjati saaliha yaani guurka marka intaadan gelin ka hor zawja saaliha ina raadiso aasaaska koowaad ujeedada koowaad inay noqoto loo baahan yahay